Alright and welcome back أسعدت إذا قلقة وسحبكين هانتر إيو هيدمان هذا World Assassin وحينها World Assassin أفن قريش وما مقعي سواي لكن عرضها برادة دلايقة أدوك مقعي أساس ونون وقضونا برادة دلايقة أدوك بس كري Alright بالكان سيدي أكو تقنين قصص عطو أو توش ما أن هيدمان الله أن كان معلم واي برادة هولا القاء لودرا هولا القاء قصو نمانا متكرا لودرا متكرو قنمانا شاكدا iyo waxa isku xirihiiga waxa waa sheekeyr oo adiga iyo Nicola Sordon kale kaasi horjeedo idin ka dhaxayso waay oo lagu tusi doono laba baarti dhixdo baarti kasta badhamaadkiisa ay waxa lagu tusi doona wax yar ah oo sheekada ku saabsan laakiin machine relevant waay oo macnaha aan isku xirneyn waay waa macnaha kuwa qadada ka sareeyo waxay kugu amraan ayaa soo binaa saaxiib la soo dil hadal soo qanin hadal taste waa soo tasteeray bro dasi laakiin the final sheekada tastiga dhamaadkeeda ama sheekada gabagabadeeda ayaa wax kasta ogaan doonta stay tuned qaybaha soo socda sidoo kale to support tiyaga muuji marna baaki loo barada macallinka basatirka ka ilo bina madax gacanta ka saarta barada like dhexdan ugu xutana subscribe dhe una share gareeyaa saabta ajaasha this is one of my favorite games wa barada game ku ugu jiro aan u jeclahay ku mid yahay aan rajaynaa adigana inaa sidoo kale u jeclaan doonto let's create all right en xaliga raba objectives kiga maxaa waye gaagaan objectives kiga okay meesha xal dhaha Joseph Light alright number 2 let's get it nikaana araba barad ina soo cunno waa training waa mission caadi ma ahan hadaa kan kasoo baxno shaqadaan noo diraya tahda authentic 1979 mission the high point of training director Soda's career as an active agent the target was Jasper Knight a famous US chess master exposed as a soviet spy Soda's caught up with Knight at a military airfield in Cuba and eliminated him against all odds This will be your objective as well. Now listen carefully. ICA exams aren't normally this difficult. Not only was the airfield a virtual fortress, but even added additional guards. Soda's wants you to fail. He considers you a threat, and this way, your unfortunate exit from the program won't raise any eyebrows. Well, if he thinks we're bowing out, he is sorely mistaken. Good luck, initiate. kambiniga shaqadan isoo diray ama sirdoonka shaqadan isoo diraynin madaxda kamida ah aniga shaqadeeda ku qanacsanin oo rab inaa guul daraasto soo mission adagoo isoo dhiibay mishinka naagti la shaqeey jirtay 100k ma aha waxa isoo diraysa isoo diray wuxuu rabaa inuu guul daraasto waxa la isoo diray waxa waa midigo soofiyeed nin sirdoon oo ah oo magaalada Cuba ee Labo ku yaala joogo oo mareekanka sirka bixinayay inaa soo dilaalay diray brada alright maashan maxaa joogta qana ciidamada soofiyeed ee joogta garoon dhan waa buuxda alright iskuulada dawata waxaa kala wataa xarig ciji coin shirin la tuurayo wax kala mooto shirin iskoolada iyo xarig wax lagu ciijinayo bisa wataa alright shirin kana soo bixi because this guy wardiya inta joogo mid kalena wuxuu ku jiraa meesha oo checkpoint ku jiraa alright waxaa suubineynaa marka xariifkan inuu maqlaa in kala ma aqaano waxaa sameynaa shirin la inta ugu tuuraa inuu inta soo aadaa rabaa Okay, we'll make a brother. Let's go. Let's suck it up now. Let's go. Let's go. I think I heard something. Moving in to see what. I'll have to unsurprise her after him, brother. Gotta so jack very, brother. Alright, we good, brother. Let's go. Look, he's a hard one, eh? How about that? Okay. dhanka ka gishanay adiga meela meela ku ridnaa la iskaraba adiga kale leeto in la arkaa laga yaaba la meel ugu ridnaa maahan meesha saa ugu tagaynaa kaptanka iska dhigaynaa braada la isku gelinaa gudaha kan okay labada iridka taagan mid daa midka calaamada oo dhibicda cadaanta kor ka saaran tahay that guy waxa waa kaptanka ciidamada police kasta waa so dadka meesha ka shaqeeya asa shaqaalaysii uu kale yaqaan hadda oo tagu aqoonsan inaan ka mid ahayn so waska ilaalinaynaa alright as long as in kas aka fogaano wa nabad gelina brada he's the real mccoy that kgb officer that's king yeah alright waxa lagu yiri some conversations are more important than others okay listen closely waxyaalaha qaar lagu sheekaysanayo qaar waxyaalaha anfacaya jir oo muhiim oo qish qusinaayo dhageysa lagu dhahay did you print out the safety protocol for the jet it's on the clipboard look
we really have to do this, all things considered? We're putting a piece-to-faced egghead inside a Mach 3 fighter jet. Yeah, I kind of think we do. I get it. Safety first and all that. I don't care which one of you does it, it's mandatory. Just tick the box and get it done. Do that. All right. So, Jasper Knight is leaving Cuba on a so... waa fana sheekada braadad adiga diyaaradda marka oo ku bixi rabo dhana sabataaj ku soo bixi karnaa oo qasi karnaa inta gil karkaal kale ifur braada okay and kid point away danger sector no braada let's go ka irti free free aan mu furi kiri yeah aga xirin braada we good braada let's go you're a good man braada aw marke irti xir braada let's go kale inta socotaadi kale tu socota dharkaaga rabay mekaaniga horta all right nika inta ku qariya marke ama la arkaa kale braada jilaaca ka batay inta joog dharka isii marke ara mekaaniga baa aday ku taala nika meel ku qariya waraa ilkaha ku fakaday iyo dadnacan soo marsila waa ahaalaa wala AK 47 ku saaran gayga ta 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 bahr lugisle saaxad dimid kasta arkan wala suuradina oo fashilna dhakana ka bidda shacaadiga loo dareemaya okay meela ku ridaa hele odayo meela ku ridaa hele babla odayo anaad ku hay meel geenaayo kaale mar kaale waa meel galiya hadaa hele brada no wasn't part of the agreement Knight says he's got documents on the other Soviet spies sanduuqa la galiya brada let's go kurid sanduuq kurid brada ara we good brada we safe marka brada laga ma yaab in la soo saaro skuur waa laptan ara kiyawan ee dib diyaarad aw mar baatana diyaarad brada kuriga la sameeyay motor maxaa halaysan maxaa qaloocan yada ayart all right haawsan hal iska rabaa fiiriyo door mitiga all right according to the safety protocol okay Jasper Knight is required to do a safety check okay before the take off gayga oo aan rabo oo sirdoonka ah waxaan rabaa in diyaaradan toos u bixin kor inuu tijaabiya la rabaa diyaaradda inuu la tijaabiya la rabaa oo aan tuu waxaan dhokaala diyaaradda saxaw iga tijaabi horta waa sameeyay amal so aqal deena diyaaradda odayga waxa rabaa inuu shir ku dhintaa rabaa muqtan diyaaradda walaal tiyuu inta la walaal kursiga la furayna walaal la isku well done initiate I dare say this is an accident waiting to happen oh wow see you man yeah good to see you man ana ma taqaanaa macna waa inuu nasi ku dhahay boss ka rabaa inaan cuno ara kala wataade era salute salute guys salute aw gay gay arrived yeah wa kana gay gay arrived let's go gay gan abti wa ahay kasexo waxaanu ciidana si war junior ayadoo hal xabal ridin qor saar leh xuduud labis wala dira brada jeegadan saabunta calaamadeed la bilaash ma umlaasa kala saaxib Jasper Knight We gotta go over the safety protocol. So bad that I'll tell you about Shinya Sora. Must we really? Is it dangerous? Well, it must be, mustn't it? Why else would there be a safety protocol? I'm not crazy about airplanes. Is it going to do that thing where it flips on its head? I don't like that one bit. Not one bit. Don't worry. You're a good hand. This way. Are we doing this or what? Though, you, grease monkey. What's the hold up? Unbelievable. So bad. Sora, I know. Get your jacket. Hey, Mr. Knight, we did some readjustments to the jet, and we'll need to do another safety check. Is this strictly necessary? Necessary, man. It's hard to handle. Very well. All right, sorry. Yeah, let's go. Sorry, brother. I think we're dealing here. This way, we're gonna fire, Masha. Brother, we should go. We're going to send you. Yeah, how are you? What's your hobby? Can you go away? Met the guy who's Russian. That's why, brother. Arkeenad dumla yaa dumla nice threads buddy hey arkeega boodi garow taabe
حابو رجال واحد أكسل أنت شيلك وقعنا الله براد أنا وحش قام كلي براد وهي عشور الدولة ده الغرب أنا شغالة مشان كائن يو قال إني باشان بروبيم أبا باشان بلاكينا ملحق أي فول باشان مكن سكوب أنا تابلت أكو قبنا سيفتي بروتوكول أكو جا كمان سكوب فول توسع تاع Okay, Mr. Knight. Climb in the cockpit, please. Hey, come full, Mr. Howe. All right. Easy. You're not going to get it. Bro, I'm not going to get it. Step one. سونك حرو. Strap yourself in. أي باش برا سيفتي وسونك حرو. Okay. All strapped in. برا سونك حرتي. Okay. Locate ejection handle. حرق أو مكي أو بروبي أو كرسي مكي لحال الديار ده حلا ضل توراي أو كرك توراي بروبي بس. Step two. Locate the ejector seat handle. ماشي كوي أنا تراذي قاعد أستخف شكوي. Yes, found it. All right. Oh, yeah. Okay. Step three. Probably, but suji. Pull the ejector seat handle. Ah, probably we're not sure. Suji. Right. Here it goes. Pull. Parachute. We're not sure. Yeah, brother. I'm sorry. Well, that. That's an. I'm sorry. I'm sorry. Brother. Parachute. Parachute. We're not sure. Yeah, Amr. هذا كنت على برادا نوك الأمر سوق حوله وقد عا في الليل الحمد لله هذا لو بس عقدي حليه جيجا قوي مس والله من عمل بارشوت كيسي أنت كنت تعمل هلا هذه أصلاً مضحك وإستحسن أوجيت مريت إنها كل جيران صبرا أنا جاء أنت مرو يا متقانا براح برادا موالنت هذه إزجوز كم مدينة سيمرو يا برادا هذا كنت على أرتاع بح برا عررني أو كذي اللي قاعد عمل تحت من صعدة نوح سوا هذا عمله وعرضه برادا جاي سيري لا ابره دري قلت كلام رده ليتس جو اوت لوك Congratulations agent you are cleared for field duty ارا هانتر عادي نقضي This is the hunter brother ليتس جو برادر واحد قياس مساكينك باش اسك استو انا الا الاسبر بحي برادر gaa igu dhignaa mishki dir wa kanaano wuxuu taagan yahay ninkaan hadda mishki dibay uu sameeyay arnimaasi si wa kana waxa sameeyay inaa taqaana umrana ay igu horay u dhaano habad sanay la shaqeynayso abraad anay badbaadin soo hadda full control mishki ala sina you go back into the world disappear stay on your own and on the move when we need you we will contact you and so this aduga ilaaka galaal bahay kasugu wadooyin iyo meelaha aqoonsiga anaga kula soo xiriirno yaarna if you know your enemy quite right hadda barada xara laga dhigaa markii mushin iyo xisaab caal soo qoramis the trail went dead after Romania our team found no records of any kind no name nothing I think they called me 47 magacaaga hore tan magacaaga ma la qaraan la magacaaga noo sameeyay noo shigaal dhahay agent 47 da brada agent 47 alright marka mission ka hadda aad dhameeyay it's like training why macnaa mission waa ha laakin anaga aan ku jawaabinay mission waa anaga xor aan lahayn meel mission loo qabanayo hadda ka bacdi mishinada waa weenka oo macnaa madaxda aan loo dira brada dubay wax laga ka dira brada xariif imaraad oo shaarib weena iyo hadda qowana qadana loo dira fiirkeen jeenas ka waday inta iyo qodintay ku gaana waa jaara oo keenan baada waxa socdaa waa tagay niga migu dhamaan ana ma joogo brada هذا بالكان يبونه واي بيو راح يسنو يا واه يا برادر You were always the best. Nobody ever came close. Hey brother, نين يبون مرا برادر نين يبون خبر تسن and it defines you. واه يا برادر عاد حرق يا الله تكيا. راح يسنتي ذوي وحن مو كلام مريه. ألعبت باريس واكنا صاحب بفنت ألعبت أنا قلينا
marka qaybtan Paris iyo kuwa kala toobadan waa soo dabadhigi doona sida awgeed support iyo muujisa oo dareenno in aad loo daneynayo aan qiibis kale soo dejino hadii aan lagu soo taagnaa lagu soo qabsana subscribe dhexsa intii niyaa laga iloobin in loo share gareeyo in kastaba asxaabta u jecel yahay u share gareeyo peace.